عليكم ورحمة الله وبركاته. كسوري وهذا شانل كيكا من القرحة فتنجل عقدك عصبك سبسكرام إيسار داور اللي جبت فيديو إن اللايك ريستا إلا ونوشير عادي أدو ما صنطعي كسوري وفيديو عصب ساو جيدين قايس وحايسو قاري قفت قرح بضان أو إيقو تلقى شو ولا شي ذا سميرا مركوا إذن تسدونا وحاواي أنيقي أدني نسكين صودرته ساو جيدين وميشا وحاكو جرا لوا بوكس أو حاواي قرحي full makeup set kiisa oo isoo soo saaray Instagram ka kala xariiri kartiin waa kana meel kasta aad ka joogtid way ku soo diiweysa gabadha badana maanta oo idhahay makeup set ee sheek oo fiican in hal mar waxa rawaa ina makeup set soo gato haba iswareerinin abaayo la xariir Instagram ka waa Soomaali in alaabteedana waa alaab quality kiisa wato next video aad in kasoo dhigato anigoo marsanaayo gabadha mar walba idhahayaan set makeup aad rawaa ina soo gato abaa magacyadana soo sheeg soo mar hada waa kana makeup كانوا حاوي set of makeup إهواية ويكوسو دي ويسا أبا إن شاء الله إنستغرام كذا كل حريرة أنا مقعيقة ماشي اللي وصو قور حتى فير أميرة قورن ما شاء الله تبارك الله إن شاء الله وحايس كوغنا هاي إنستغرام كفروم أميرة إها because in dad badan la soo hadlaystay oo gaato asxaabteeda inay aatiin yani from amir inaan ka socotiin waxa u baahanahay marka instagram kale xariira follow dhaha waxaan rawaa inaan dhahdin from amira so marka insha allah lashes yada waa kana lashes yada hata waxa rawaa marka next oo video marka sameynayo ina makeup ka lashes ka afur hada lashes kuma furin like waxyaabaha kala rawaa idin tusooya alaabteeda ma sha allah waay asin meeshaan oo fadhiyo ku ciyaarooya TV gisas ka daawanaya aniga saaki alaabti soo gaartay soo marka waxaa dhahay horta duub video gaaneeti in isoo gaartay alaabta ina ma aragta idin soo duub next video aan ka dhigo ina makeup aan sameeyo soo hada hal video mana qana aad iyo aad u dheela ay u dheeraanaysa kuwani tu hawa glitter waxa bismillah war makeup ka ina baad ma aha ku dhahay haba iswareerina ku dheeno ya wala hadleysa abaay la hadal Instagram keda kala hadal full makeup sa meesha joogto lagugu soo dhiyo tartiibka ab iswaawalino maanta dhan kama u baahana insha allah anigoo marsanaa intaan oo dhanne waa idin soo fadhiisan doona insha allah next video oo naqdoona aad iyo aad u mahadsantihiin waxa meeshaan intii aa ugu mahad celinaa walaasheeda Samira thus and alaabteeda because madam ay igu talgashay makeup kan quruxda badan waxa way sanad dhan makeup magadanaya ku dhayna ma sha Allah aad iyo aad ma santa baa ku leeyahay insha Allah guys idinkana next video wuxuu noqonaa aniga makeup sameynayo insha Allah taala aad iyo aad ma santihiin dad badan ayaan tan soo dhahay Amira maxaa way soo gal YouTube ka tadoobriya ka maqantay guys no iska mashquule laakin hadda waa soo naqday waxa way back to reality way laa bari istahbiraad dii la maqnaa waa soo naqnaa marka aad iyo aad ma santihiin meel kasta duugag joogto waxaan niga codsanaa abaayo follow ina dhahdiin in Instagram keeda follow dhahdiin insha Allah oo from Amir aku qortin.